aad baan idinka raali gelinayaa. Farsamo xumi baa dhacday, ma garanayo kale xagga internetka ayaa dhibaato ka timi, taasoo kaliftay marka aynu inaga go'o. Aad iyo aad bay raali noqonaysaa. Waxaanu marka waxa weeyaan maanta caawa waxaan sul taagana ama aan soo qaatay wiilal cabanaya. Weliba waxaanu maynaa cabashadii hore, jacayl baana lagu xumeeyay taagnayde. Tani way kasii badantay. Waxaa kaloo iyadu laftarkeedu qiso aad u cajiib badan oo jacayl macaan oo lagu guuleystay. Haddana isaga laftarkiisii ay cataaba ka timi ayaa isaga laftarkiisa aynu ku soo qaadan doona. Aan ku horeeya sheekada koowaad ee ah horta codkayga ma la maqlayaa idinku raaliya waan ogeyn iga go'aye. Aad buu mahadsan tihiin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii waan idin salaamayaa, si kaliya laaba dhammaantiin salaamaya, qof qof waan idin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa barnaamijka la socotaa, waxaan idinka mahad celinayaa sida ay la soo xidhiidhaan, waxaan idinka mahad celinayaa sida hawsha ay la wadaan oo ma garanaysa ay la qaada dhigtaan oo marka khalad ku dhaco ay sheegtaan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida ay ugu sabirtaan oo markuu mataqaana farsamo xumi timaadiyo wixii lamidka ah mataqaana aad igu sabirtaan. Waxaan idinka mahad celinayaa inaa like iyo sharing iyo comment wanaagsan intaba aan idinka haysto. Aad iyo aad la-aantiin programkan muu socdeen, aad ba u mahadsantiin. Taas mahadnaq bay noqonaysaa. Waxaan dib ugu noqonayaa cabashooyinkii laysoo gudbiyey ee ku saabsanaa jacaylka iyo naafadii caashaqa ee la soo xidhiidhay. Waxa weeyaan wiiggii hore waxaan aada uga hadalnay inay gabdhuhu cawdeen, laakiin waxaad moodaa inaanay dhibaatadu ay labada dhinacba jirto. Runtii waxaa ila soo hadlay aan ku bilaabay ee wiil Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, inta aanu qurbaha soo gelin jacayl dhex maray gabadh walaashiya oo dalkii dalkeenii Soomaaliya ku noolay. Kadibna markii uu soo baxay axdi ay wada galeen, axdigiisii aanu ka bixin, uu isku dayay inuu axdigiisii oofiyo, taasoo ku qaadatay runtii sanado badan. Dheg jalaq muu siinin waqtiga faraha badan ee dhacay iyo mataqaana adkeynta ay ku adkaatay. Wuxuu door biday inuu jacaylkiisa la kulmo, wuxuu door biday inuu axdigii uu ballan qaaday uu oofiyo. Wuxuu aad iyo aad xoog iyo xoolaba markii uu Yurub yimi awooddiisa intuu hooyadiisii dhashay ilaaweyn ayuu awooddiisa wuxuu geliyay sidii gabadha iyada ahaa uu mataqaanaa usoo geliyo ama uu keeno. Waxa markaa gabadhii uu ku guuleystay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wadamada Yurub waddan ka mid a aan see aanu ahayn waddanka uu ku sugan yahay isagu ayuu wuxuu rafaadoba ayuu soo gaarsiiyey isagoo xoog iyo xoolo midna aan kala harin. Xiriirkuna uu toos yahay iyadoo oo iyadu laftarkeedu dhinaca kale u muujinaysa inay jacaylka la qaadaa dhigayso hadalo macmacaan iyo xiriir wanaagsan uu dhex marayo. Markii ay waddanka uu isagu soo gaadhsiiyey qurbaha ka mida uu keenay ayaa waxay ku yar hakatay muddo. Isagu weli saasay tahay, muu isku dayin inuu ka niyajabo ama uu mataqaanaa dhiibsado hakashaday hakanaysa eh. Wuxuu door biday inuu awoodda saaro oo uu halkii iyada ahayd uu ka soo kaxeeyo ilaahee uu keeno meeshii isagu uu ku sugnaa. Wuxuu ku guuleystay, ilaahiyna ku guuleeyey inuu inantii uu jeclaa sanadada badan xoog iyo xoolaba uu geliyey. Waalidkii yareerkiisii uu ilaaway, uu ka soo kaxeeyey waddankii Afrika, uu qurbaha meelo badan ay soo martay, Yurub markii dambe ay timi, wuxuu ilaahay ku guuleeyey isaguna maalinta uu guul u arkayay ina uu keeno goobtii uu ku noolaa oo iyaduna ka mid ah Yurubta dhexdeeda. Markii ay timi ayaa kolley qof walba qofka uu jeceliyay marka uu la kulmo ama uu filayo ama uu yimaado, runtii waad garan kartaa qof guuleystay ayuu markaa isagu dareenkiisu ahaa. Waxaanu filayay in iyada laftarkeedu tahay qof dareenka la qabta. Maysay noqon oo weligeed bay dhici jirtay. Gabadhii waxay noqotay waxay wiilkii ugu sheekaysay ama u sheegtay in gabadhii muddadii ay ku hakatay waddankii Yurub ka mid ahaa aansan ahayn waddankii uu ku noolaa in ay nin markaa waa siday leedahay qabiilahaan isa sii xigaan in ay ku guursatay. Taasoo markaa ay leedahay waxa ka dambeeyay faamiliga waa sida hadalka loo dhigay. Halka kumay joogsanine
isagii oo markaa shooqsan ayaa waliba waxay u raacaysay ninkii la ii guuriyay ama la ii meheriyay. Waxaan maanta u leeyahay uur, laakiin waxaan rabaa in aan ka tago adiga aan ku guursado. Waa sidii hadalka loo dhigay. Runtii waa dareemi kartaa qof, qof jeclaa xoog iyo xoolaba geliyay, idaacad ahaa in badan sugayay, oo hadallada noocaasa iyo ficilka noocaasa loola yimi. Waxaa absolutely aan oran karaa qof khiyaano ku socota inay ahayd. Way dhici kartaa qofku inuu guursan karo, way dhici kartaa qofku inuu isbedel dhaco, waayo wax walba qadar Allay ku socdaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inuu qofka uu u sheego qofka ee wax ka dhexeeya. Waxaan oran karnaa iyada waxay awoodi karaysaa inay maskiinka ku tabciyay ay xasuusiso ama ogeysiiso in ay mashquul tahay oo ay mataqaano cid kale qalbigeeda raacday. Wixii hadhow ka imanayaa Allahu aclam. Runtii inankii arrinkii shoog buu ku riday, aada iyo aada ayuu mataqaana u dhibsaday. Waxaana ku dhacay in uu ka xanaaqo shayga dumarka la yidhaahdo, oo maanta aanu aaminsanayn gabar daacada baa jirta, aanu isku dayin inuu gabar la sheekaysto, aanu telefoon hadduu xitaa uu soo dhaco sas buu ka qaaday. Waayo jacaylkiisu inta badan wuxuu ku salaysnaa telefoon, telefoonkiina wuxuu kala kulmay guuldarro. Horta inanka arrinka ku dhacday isaga mid baan leeyahay, gabdhaha waxaa sameynaya, gabdhaha waxaa sameynayana mid baan leeyahay. Wiilka waxaan leeyahay adduunku waa wuxuu uu samaysan yahay, yacni waa mar aad hantaaqdo ood wax mataqaanaa doonaysaad weydo, iyo mar aad guulaysato, waa laba shay isdaba socdaa. Marka haddii kii ugu horreeya uu noqday waxaad ku guuldaraysatay, haddii adigu aad noqotay qofkii runtii sidii la rabay u dhaqmay ee axdigii oofiyey aan waxba hagranin, runtii horta qof aad iyo aad masiib badan baatay. Waxaa wanaagsan inaad noqoto adigu ka aan khaldamin ee lagu khaldamo. Waayo ma rabo kolay in gabadha sida aan maqlay kolay nafsigii inanku waxyaabo badan bay kala kulantay already, ma rabo inaan ku sii talax tago, waxaan rabaa in waxyaabaha qaar dhaafo. Waayo qof kastoo dhib ku yimi waa qof inaga mid ah, iyadoo laftarkeeda walay khalad geysatay, haddana ma rabo inaan wixii ku yimi halkan aan ka sheego. Waxa markaa dhacday, waxaan markaa leeyahay wiilka aad iyo aad baad u fiican tahay, sidaasaa laga raba gabadh iyo wiilba. Qofka qofka uu rabo inuu daacad u noqdo, qofka qofka uu rabo nolosha inuu la qaybsado ama uu la qaybsado daacad u noqdo, daacadnimadu waa nolosha ka kow. Adigu tii waad samaysay. Marka horta mar waa in adigu aad isku faraxdaa inaad noqotay qofkii wax oofiyey. Maanta waxaa ka xumaan lahayd adiguna aad noqoto qofkii wax qaribay. Marka adigu waxaan ku oran lahaa ha niyad jabin, ha isdhiibin. Waxaan dhaar kugu maraya inaanay gabdhuhu aanay wada nooca ahayn oo aanay wada been sheegin, wiilashuna aanay nooca wada ahayn oo aanay been wada sheegin. Ay dadku siday wajiyadeenu u kala duwan yihiin, sida uu qofo qof aanu ugu ekayn ayaa inaguna in sayrka aanan isugu ekayn. Marka aad iyo aad ayaa mataqaana uga xumahay, laakiin waxaan hubaa mid ku jecel aadna aad jeceshay daacad ku ah, sidaadii adigu aad daacad u tahay, inaad heli doonto kuna ilowsiin doonta xanuunkii ku soo maray. Taas waa iga talo. Gabdhaha noocaa u dhaqma ayaan la hadlayaa. Weliba arrinka adigu aadan u dhibsaday inaad xoolo ka isticmaasho qof aanad rabin, in aad xoolihiisa cunto qof aad og tahay inaad mataqaana khiyaanayso, subxaanallah, arrinkaas waa arrin fool xun. Wiilkaad saa ku samaynayso waa dhali haddaad nooshahay ood mataqaana guursato, waa la dhalatay oo gurigiinu jooga, waad u dhaxaysaa haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, waanu ku dhalo waa aabbaha. At least beenba beentu waba sii kala tahay been aad xitaa lacag kaga qaadayso oo sanado socotaa, subxaanallah. Beenta Ilaahay miyuu xaaraantimaynin? Maxayse ku dhacday inaad xalaashato waxaanad adigu lahay? Sideeba qof kale u hanqaltaagay ama la sheekaystay ama guursaday aad lacagta u qaadan karta oo kuu soo diray walaalkaaga kuu oomanay kuu baahan ee daacadda, sideebay suurtagal u noqon kartaa? Subxaanallah. Waxaan idinka codsanayaa qof kastoo waxaa hore u sameeyeyna inuu yacni qof uu khaldami karaa, laakiin inaanay mar labaad dhicin. Yacni qofku wixii hadda already uu sameeyey, laakiin inaanay mar labaad dhicin. Khaasatan inamada
marka la sheekaysanaysaan ha ku danaysani subxaana allah ha ku danaysani haddii aanad rabin ma rabtid sideed xoolihiisa iyo lacagtiisa iyo waqtigiisa iyo xooggiisa u isticmaali kartaa walaalka weeye kuwa guriga joogeed weelka u dhaqday cuntada u karisa ka mid yahay maxay ku dhacday haddaad si aad rabto adiga in lagu wanaajiyo adiguna wanaagga ku bilow waxaad moodayna ku yar dheeraaday wiilka arrinkiisu aad buu ii dhibay taasi waa taa ka rogo laba saar taaba tu ka daran baan idii haya caawa yaa jacayl baan ka sheekeeyaa qof jacaylkii ku guuleysan waayaan ka sheekeeyaa qof jacaylkii lagu daadsada oo ma garanaysa lagu xumeeya baan ka sheekeeyaa qof inta badan jacayl iswaayuun baan ka sheekeeyaa caawa waxaa inoo haya sheeko ah gabadh iyo wiil jacayl muddo badan ay u soo halgameen ku guuleysteen hase ku guuleystaane maxay kala kulmeen sheekada waxa ii soo gudbisay aniga gabadha laftarkeeda gabadh ay asxaab yihiin waa inaan khasab sida sheekadu u tahay u sheega gabadhu waxay ku nooshay qurbaha wilal yurub gabadhu waxay jeclayd wiil walaalkeeda marka leeyo walaalkeed soomaaliyeed isaguna he uu jeclaa jacaylkii in badan ayay sheekaysanayeen in badan sida la socotaanba marka la xaldoonayo waqtibaa la qaata waxbaa iswartaaga si kastaba ha noqotee labadii qof waxay in badan halgamaanba waxay nasiib u yeesheen ilaahiyna ku garab galay ina ay iscalfadaan oo isguursadaan iyaga oo muxuu yidhi hadraawi afdhabaan dhow jabashada ma ka dhoofay hadalkii iyagoo farxad intay kulmeen xaas iyo ninkeedii soo noqdeen oo farxad nolosha ku bilaabay markii taasi dhacday ilaahay nimcooyinka markii labada qof isguursadaan ugu badan ee aynu jecelnahay ama aynu ka codsano waxaa ka mid a ubad xalaala oo caafimaad qaba ilaahay uu ugu deeqay ubadkii xoolo iyo ubad iyo jacaylkii guuleystay nolol fiican labadoodiiba shaqo yacni waxyaabaha adduunka bilow aadmigu ka doonaan intii looga baahnaa gurigooday taala ama taalay jacaylkii ku guuleysteen ubad khayr qabo ilaahay siiyo caafimaad qaba saddex caruura bay isu dhaleen su-aashu markaa waxay tahay haddii jacaylkii lagu guuleystay haddii ubad caafimaad qaba oo xalaala ay ilaahay kala siiyey hadday noloshoodii dhisan tahay carqalada ku timi maxay noqon kartaa waxaa dhacday horta anugu berigii hore markaan programkan bilaabaya jacaylka waan jeclaa laakiin sheekadan jacaylkaabay soo yar nacsiinaysaa jacaylku xad ma laha horaan u sheego xuduud ma laha markaa maalin maalmaha ka mida siday hadalka u dhigtay gabadha iisoo gudbisay sheekada ayay gabadhi waxay aragtay wiil ninkii ay isjeclaayeen caruurta isu dhaleen nolosha macaan ku noolaayeen ayay waxay ka dareentay isbeddel iyadoo oon garanahay waxa kalifay isbeddelkaasi muddo fara badan buu qaatay adigu waxay ku sheegtay muddo lix bilood ah ayaanu ninku keedi ahayn runtii iyada oon iskuba dayin in ay raadiso ama weydiiso maxaa kalifay ayaa wuxuu isagu laftarkiisu codsaday ama u yeedhay gabadhiisii xaaskiisii uu qabay caruurta u dhashay inuu hadal la hadlo gabadhii iyo wiilkii bay soo fadhiistay jacaylka isku guursaday jacaylka ku wada joogay laakiin muddada koobani isbeddel ku dhacay markii ayse soo hor fadhiisteen maxaa filaysaa ninkaasi inuu gabadha ku yidhi gabadhii markuu soo hor fadhiistay wuxuu ku yidhi waxaa jirta arrin aan rabo inaan kuu sheego arrinta aan rabo inaan kuu sheego waa arrin aniga igu soo korodhay waana laga yaabaa inaad dareensan tahay ina ay wax iga sii yihiin arrinta igu soo korodhay waxa weeye aniga oo ah ninkaagii ku jeclaa jeceylkana kugu guursaday ilaa maantana ku jecel waxa igu dhacay jacayl waxa hee waxa igu dhacay jacayl jacaylku talo markaa ayuu ugu dhacay iyo malaayada laftarkeedii buu u labalisay oo ma garanaysaa ku celceliyay gabadhii waxaaba istiraaf soomaaliga malaaka taqaanay kuma hadlay odayguba mid kale ku hadlay ninkaagii wuxuu yidhi hadalka aada maqlayso
afkayga kasoo baxay waana siday tahay. Wuxuu yidhi jacayl baa i haya, qof kalaan jecelahay adna waan ku jecelahay, kuma oran karo buu yidhi. Waa sida hadalka laygu soo gudbiyey, kuma oran karo buu yidhi, aad baan kuu jeclahay. Haddaan ku idhaahdo su-aasha ay hor imanaysaa waxay tahay, haddaad aad ii jeceshahay sideed qof kale ku jeclaan kartaa? Laakiin waxaan ku leeyahay adiga waan ku jeclahay, xaaskaygii baad tahay, meelna kaagama socdo, laakiin jacayl baa igu dhaco, gabadha baan jeclahay. Waxaanan go-aan ku gaadhay gabadha aan jecelahay ina aan guursado, iyada laftarkeedii way i jeceshahay, umase sheegin inaan diyaar u ahay inaan guursado. Ee adiga ayaan jeclaystay bacdamood xaaskaygii tahay, bacdamood mahuraantaydii tahay, in aan cid kale dabada wax ka soo sheegine adigaan kaaga bilaabo. Gabadha waan jecelahay, inaan guursadona waan rabaa, adigana waan ku jeclahay, sidaasna waanu ku wada noolaana. Ilaahay baana afar ii baneeyey. Gabadha waxay tidhi, runtii waxaad moodaysaa inuu gurigiigu soo dumay. Xataa waxay tidhi, yacni dhegahaygu tulo miyaad maqlaysaa, ma raadiyo baa kuu shidan, adigu waad garan kartaa marxalada iyada ah. Adigu kolay xaal dumadiyo ma garanaysaa situationkiisa. Si kastaba ha dhacday, waxay hadal ku soo goysay gabadhii iyadoo geesinimo iska baadhaysa, sida adigu jeceshay yeel. Taasoo murugadu iyo calool xanuunku iyo amakaagu u dheer yahay. Ninkii wuxuu ku yidhi muddo kadib, maalmo kadib, sida aan rajaynayo, waan baxayaa, wixii xoolaya, wixii lacag waxba u baahantay waan idiin dhamaynayaa, wixii kasta calaya xaal, waan baxayaa muddo bila telefoon mooyaane muuqaaligu ma arki doontaan. Wuu baxay gabadhu, exactly waddanka ay ku noolyihin bay ku nooshahay. Gabadhii buu u tegay, uu guursaday, siday uu hadalka u sheegay, muddadii bil ah buu maqnaa, telefoon mooyaane aan muuqaal isku arag, kadibna wuu soo noqday. Waxaan u sheegay gabadha uu jeclaaday inay ahayd inaabtidii oo iyaduna garanayso oo eedadii dhashay, oo ina dhalinyaro oo daxaafada ka mid ahay. Markii waxay tiri, aniga markii ugu dhaqaaqay waxaan dareemay inay awoodda jirku iga dhammaatay, shaqadii aan ka shaqaynayay noloshu way igu adkaatay, inta badan sariirtaan ku ururay, talaa igu baahday ama kaageya. Waxay tiri, waxaan isku dayay bay tiri in aan isdejiyo, inaan ubadkaygii bishii uu maqnaa ee ilaashado. Markii uu soo noqdayna wuxuu sameeyey inuu iyadana gabadhii cusbaydee uu guursaday naabtidii ahayd saddex habeen uu u tago ay leedahay, isagu iyadana saddex habeen ay leedahay, maalin kale oo dhaxana ilan wey kuwa toddoba maalmoode, inuu maalinta iyada ah isagu iska baxo oodee asxaabtii iyo mataqaana iska soo nefiso. Wuxuu kaloo ku darsaday wiilkaasi inuu reerka sidii uula dhaqmi jiray iyo si ka wanaagsan oo ixtiraam badan leh oo hawlkar badan leh oo waxaan ku leeyahay kulukoolin leh uula dhaqmo reerkiisii. Xilligooda saddexdooda maalmood siday tahay ay mataqaana uula dhaqmo. Gabadhu waxay tiri, aad iyo aad ayay arrinkii aniga iigu adkaaday. Waxay tiri talaa igu baahday. Hadda waqtigan xaadirka programka ama warka ha loo gudbiyo naafada caashaqa, aniga ayaa iyada calashan soo codsatay in aniga la isoo gudbiyo, oo markaa qof kale usoo sitoo dhiibtay. Sidaasay taagan tahay, bal calashan maxaa talo igula talin lahaydeen, maxaa odhan lahaydeen, ayay ina soo tiri gabadhaasi. Anigu inta aanan taladina idinka dhegaysan ayaa waxaan rabay inaan laba qodob ka idhaahdo arrinkaas. Mid weeyaan horta ninka ayaan qodob oran lahaa, waxaan oran lahaa horta malaha ina aad ku tiraahdo gabadh baan jeclaada oo jacaylba ihaya waa laga wanaagsanaa, waayo waxay khatar u tahay qalbiga oo qoonmaya. Qofka bilow aadmiga way adagtay inuu mar laba qof wada jeclaado. Markaa taasi waxaan oran karna waaye aragnimo inaga inoo korodhay weeye, iyo ku ligin inamada walaaladaya ee idaawanaya iyo kuwa daawan doonaba. Taasi waxaan oranayaa may ku qumanay ina aad ku tiraahdo gabadh baan jecelahay, kelmaddaas may ku qumanay. Laakiin middaad ku qumantoon kugu hambalyeynaya inaad waajibkii
abonimo iyo xaasnimo ka soo baxday ina sidii diinteenu ay tiri aad u dhaqantay ina aad iyada u sheegtay oonood ka qarinin ina qofkii ugu horreeyeed arrinka la qabsatay iyada noqotay la qaybsatay iyada noqotay ina aad sidii la yidhi u soora labada qof ee mataqaana aad qabto oo calashan xaqooda u wada siiya ina aad samaysay waa sida aniga laygu soo gudbiyey runtii taa waan kugu hambalyeynaya waa wax fiican weliba waxaan kaloo kugu hambalyeynaya inaad geesinimo muujisay ood u bareedhay sidii diintanu tiri ina aad laba dumara wada guusato ooda midda ka qarin wadi hadiyo jeer dulmi baa dhaco gabadh wax laga yaaba dhowr sannadood inaanay ogaanin iyadoo gabadh lala qabo labada waxaa ka qurux badan qofku inuu ogaado laakiin inta keliyan arkayna dhaliiltahay waxa weeye kelmadda gabadh kalaan jecelahay taa waxaan u malaynaya waxoogay marka taalkasan kaga baxaya gabadhay usoo noqo gabadhan usoo noqonaya gabadha horta waxaan leeyahay qofku markuu muslim yahay وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله العظيم تدينتي إسلام كيبو مقرنيسا كل احترايو سيدي أي تري كل نغمة أيان لقربا مركز مسلمات هاي تدينتو وحي نفرتوي نوشيك تينو نمكو لابان ناقو ديو أفر بقول سنكرو وحوايا مركز ننكري كومو ضيئن رير كيسينا مو حماينين هذا لحنو كومو أورانين حوريحو كومو ديدين لكن وحانات كفيلين ayuu kuula yimi waan dareemi karaa situationka aad ku jirto inuu culus yahay laakiin runtii waxaan oran karaa faamiliya intaa ka nolo intaa ka adag ku nool ayaa nool oo ma garanaysa nolosha ay kaasa ku nool oo aan waxba ku haysan even haday tahay kalideed marka waxaan oran lahaa sabir ka badi inta wanaagsan ee uu ku sameeyay eeg waayo imaka waad guursan kartaa nin kale haddaad ka tagto laakiin ogow caruurta aabahood oo cusub lama helaayo caruurtu aabo kaliya leeyahay waa ninka isaga ah aabo kale lama helaayo marka waxa weeyaan adigu nin waad heli kartaa laakiin hadana ubadkii aabo heli karin si aanu culays kugu haynin aan ahayn arrinkaas waxaan oran lahaa sabir haddii laga fursan waayo ood caafimaadkaaga iyo naftaada u baqato oo tiraahdo waan waalanayaa ama waan xanuunsanayaa ilaa adigaasa kaaya ogey marka waxay noqonaysaa anada case waayo anigu ma oran karo qof bilow aadna naftiisa ama ha waasho ama ha dhinto yacni si ma garanaysaa uu ugu jiro marxalada dhibaysa marka taa anigu runtii dhaqtar ma yihiyo ma qiyaasi karo ma oran karo hadda calaashaan marxaladii aan la dul qaadan karayn baad gaadhay ma oran karo laakiin adaa ku jira marka qofna lama oranin ha u dulqaato wixii naftiisa waxyeelaynaya oo dee naftaba inaga mas-uul bu ilaahay nooga dhigay wixii waxyeelaynan ka ilaalina weeye laakiin haddii aanay halka taagnayn waxaan ku oran lahaa sabir dulqaado nolosha isku dhammaansho male waa sagaale ma tobnowdo waana kuu soo duceynayaa wixii kale ee su-aale ee idiila timaadona walaal gacmo furan baan ku leeyahay waana kula dareemaya dareenka waan ka xumahay aad baan kuu salaamay walaal waxaad mooddaa inaan sheekadiidii ku dheereeyey waxaan isku dayayaa insha Allah inaan telefoonada idii furo waxaan arkay dad badan oo xii soo qoraya waan idinka raali gelinayaa way igu adag tahay inaan qoraal kasta intan akhriyo aan ma taqaanaydi soo jawaabo si kaliya laa waan idinka raali gelinayaa waan wada salaamaya dhammaantiin waan wada jeclahay ilaahay ha jeclaado inta programka la socotay inta daawataba imaka insha Allah telefoonada baan insha Allah fureyna telefoonka kale meeshaan ku soo qoray waxaan waliba idin ka martinay caawayna gabadha walaashayna tala soo siisa waxaan hayay sheeko kale iyaduna wiil cabanaya laakiin waxaan seeni sheekada waa lagu caajisayaa insha Allah marka dambe ayaan idin ku dhigi doonaa marka taladiina iyo gabadha iyada ama reerka iyaga ayaan insha Allah idin ka martinahay telefoonkaygu halkaas ku qoray shaashada aad iyo aad baan dhamaantay idin salaamayaa haddii aad lambarka aad u baahataan oo koraydi ka sheego ee dadka dibadda joogo kale waa eber eber 4-7-4-5-2-7-8 ee waydinka marka insha Allah haddii telefoonka meesha aad ku qoran ku qoreen ama aad arkayna waa noo soo qori kartaan runtii waniga mar dhawaan dhawaatay yiri berigoro waan jeclaan jiray inaan jacaylka waan jeclaa laakiin arrintani waxay nagu noqotay waayo aragnimo cusub runtii
marka telefoonka ku soo celi telefoonka meesha ayaan ku soo qoray walaalo dhinacayga gal adigoo raaliya. Marka waxa weeye dadkii xitaa isjeclaa hadday ishelaan carqalad kala imanayso waa aragtaan. Maxaa la yidhaahdayay laba ha waa kaa lambar kuwa sax miyuu kuu soo bixi waaye telefoonka eega waxa umaleynaya ha sorry haddaan sii daayo wuxudhna hadda waa soo wici kartaan raalli ahaada dad baa soo wactama sorry sorry raalli ahaada telefoonka codkaa ka xidhnaa hadda ayaan furay marka waa idinka raalli gelinayaa hadda soo waca idinku raalliya. Hello, assalamu alaikum. Hello. Soo dhaw walaal. Soo dhaw walaal. Walaal halkan naga soo wacaysay magacaaga adigoo mahadsan. Ya Muhammad waxa soo wacay Kambala. Kambala masha Allah soo dhawow. Kambala maxay baday baa la oran jiray hees baa loo qaaday halka ayada la jeeyay waxaan ma naafada ku badanay. Soo da. Hadi ya ku badantay. Haye. Marka walaal qisar shakiin inay soo dhigaysanay marka ani gabadha anu ninka tala aad aan ku biirin karo maha laakiin gabadhan bal tala siin lahaa sax marka gabadha waxaan ku oran lahaa hadda horta arrinkan waa ayadi khasab ninku laba galmood jeclaan karo mid baa hoosta dulman laakiin saa darteed maadaama caruur dhashay caruurma haysato dhibaato kastoo haysata caruurteeda in ugu dulqaadato iska sabirto aad iyo aad wax kasta ha problem kastana ay dareemayso caruurteeda darteed isaga dulqaadato hadii uusan ninku xuquuqdeedii iyo waxyaalaha ku tumanay oo dee biilay oo caruurta si ogyahay oo uusan xumaan kale ku hayn oo ama wax kale ku hayn inay ilmaheeda iska fursato u dulqaadato sax aad iyo aad maxamed oo mahadsan tahay talaacad fiican weeye inagu dad islaama baynu nahay mar walba wanaaga iyo mataqana reer ka dhisan bayda inoogu jirta waan kaaga mahadcelinaya walaalo haye asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan kuu soo dhaweynayaa waa maxay jacayl yaa salaam magacay dile soo dhawow waan dhowahay walaalo aad baan u dhowahay aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay soo dhoweyntaad soo dhoweysay maasha allah iyo inta maxay ahaydey maqlaysa iyo inta waxay maqayn karaan sabaad baan salaamayaa maasha allah kulli waxaan umaleynayaa barnaamijka ku jirtay walaal uu bari dhaafay oo aanan wada dhegeysan ama se wada daawanayn oo la wada socon oo khadku iga yara kala go'ay sax walaalo kulli qayb baan haddana ka soo gaaray waan gartay kolay gabadhii iyo ninkii aanu arrinkeeda ku jirno aanu runtii u jeclaysanay inaad tala soo siisaan haa may xoogii haa waana daawan soo gaadhay intii u dambeysay marka waxa weeyaan walow mawduuca hore ee inantu ka cabanaysay uu dhaafay haddana waxa weeyaan waanadii dambe unbaan soo gaadho kolay waxaan jecelahay waanada inaan in yar ku daro sax waan oo aan talada aan ku darsado qofka horta waxaan jecelahay wixii mawduucii inaad halkaas aan yara helo bolpointiga inantu ka cabanayso marka hore walaalo marka waan bacdamo dad badan telefoon ku jiraan waxaan jeclaan lahaa haddii aad awoodi kartay inta dhegaysatay inaad ku soo celiso adoo raalliya walaalo waayo sheeko dheer weeyaan inkastoo dee kolley marka dambe ku soo biyo shubanayso haddii af soomaaliga loo eego maseer laakiin sheekada waa soo magaransa waxaa qurux badnaa inaad sheekada dhegaysato halkaasaan kaga darsan doonaa insha allah iyadoo caynkaasaba waxa weeyaan waxna maskaxdayda ku cabiri doonaa macnihii meesha ka socoto marka waa run sida aad u sheegtay walaalo waxa weeyaan qofku waxa weeyaan waa run iyadu way heli kartaa nin oo gabadhu meel kasta ay joogto nin way heli kartaa laakiin caruurtan ay dhashay ee ay hooyada u tahay waxay u tabcanaysay horta adduunkan waxa loo ordayaa ee loo waxa weeyaan loo yaacayaa ee wax loo baranayaa ee wax maxay ahayday loo tabcanayaa ee wax loo maxay ahayday dhinac kasta ee wax loogu qabsanayaa ee loo shaqaysanayaa horta waxa weeyaan inuu qof ilaahay camal saalixana u qabsado oo waxa weeyaan aakhiro u meel wanaagsan maro ubad wanaagsan oo saalixiya oo markuu tago ee adduunyada ka tago
soo shaqeeya uu helo. Aad iyo aad. Maadaamay taa tahay waxa weeyaan oo adduunkan waxa inta loo ordayaaba ay ubadkaa tahay waxa weeyaan ma helayaan maanta hadday gabadhii nin kale guursato ubadkii aabe labaad ma helayaan waxa weeyaan aabe cusubna uu soo dhalan maayo sida aad usoo sheegtay aad iyo aad baan horta kugu taageersanahay waxaanan leeyahay inantaasoo aan odhan lahaa haddii ay dhegeysanayso ama ay dhegeysan doonto waxaan odhan lahaa walaal wax kasta oo adduunkan ma sinna waxa weeyaan qalad wuu imanayaa wax adiga ama kaaga yimaadaan qalada wuxu waa weeyaan reer sida uu ku dhismaa way adag tahay laakiin sida uu ku dumaa way fudud tahay walaal laakiin su-aal ma ku weydiin karaa doon haleya awalaal haddii qofka sabirku horta ilaahay uu baneeyay laakiin sabirku xad buu leeyahay haddii gabadhaasi ama qof kaleba ada ku dhacdo oo caafimaadkeeda khatarka ugu jiro calashaa nolosha ilan wa qof walba awood buu leeyahay hadday matalan caafimaadkeeda khatar ugu jiro maxaan oran lahay walaal waxaan oran lahaa horta dad islaamabayn nahay marka hore sax ilaahay wuxuu inoo sheegay meel aynu noqono haddii aynu shakino waxa weeyaan haddii waxa soo galayna uu yahay masayr waxa weeyaan marka aad aragto inaad wixii aad kasa horta waxaan shaydaanbaa waxa weeyaan kusii riixaya oo waxa weeyaan talooyin kale kusii tusaya oo maskaxdaada problem ku furaya oo wuxuu doonaya isagu meeluu ka faa'iidaysto buu rabaa waan gartay oo reerkan islaamka ahee dhigsanay halkan taagan buu doonaya inuu dumiyo oo la iska kala socdo waan gartay marka waxaan odhan lahaa walaal marka aad aragto inay naftaadii aad istiraahdo naftaadii waxba soo gaadhaya waxaad samaysaa xagga ilaahay u noqo ilaahay bari u samir ducayso qur-aanka akhriso waxay ahayday xagga iyo diinta mar walba u baydho iimaanku qofku hadduu iimaan leeyahay wax kasta oo uu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan isaga u naxariisanaya oo waxa weeyaan iimaan qofku hadduu leeyahay waxaanu u samrinaba adduunka ma jiro oo waxa weeyaan dee calayhi salaam nebi ayuub waad garanaysaan oo waynu haynaa oo diinteenna inoo sheegtay inta uu halka uu ka gaadhay samirku walaalo runtii dadka oo telefoonka ku badan inkastoo magacaagu yahay magac faniya waxaan jeclaan lahaa magaca saxdaada sheegto laakiin si kastaba ha noqotee runtii nebi ayuub waa xaweeya nebigii ugu sabirka badnaa kuma soo qaadan karno marka inagu soomaalida nahay markay nahay dadka imika jooga nahay markay tahay hooyo yurub ku nool laakiin haddana wax kaloo inoran karnaa ma jirtee waxaan isku raacsan inaan gabadhaan raahno inta ay samir kartay inaad samirto telefoonada ugu badan walaal waan kaaga mahadcelinayaa inaad waqti nala soo qaadatay aad iyo aad baad umahadsantahay yaroo kale waan jeclaa inaan ku darsado oo maadaama horta caawa waxaba de bointibaasad ka hadlaysa igu soo aftirtay laakiin horta qodobkan aad meesha kusoo qortay barnaamijkan aad meesha ku furtay uu xambaarsan yahay hidlaynkiisa markaan akriyey naafada caashaqa adduunka waa ku qoran ha naafada caashaqa adduunka marka waxa weeyaan caashaquna waxa weeyaan waa wax maxay ahayday ay halkaasna waxaan doonaya inaan xoogay ka yarataawalaalo adoo kusoo noqonaya intaa sameya waayo telefoonadii kale ayn waqti siinaynaa kelmadana anigu malihi abwaan baa leh aad baad umahadsan tahay halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu mali maqlaa aad baa lagu maqlaa waana kusoo dhaweynaya magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso walaal maasha allah waxaan soo wacayaa dalka denmark sax run ahaantii waxay u baahantay guurku ubaahan yahay sabar haye ilaahay subxaanahu watacaalana waa ogtihiin ilaahay wuxuu yiri gabartii ogol in lala arooso ilaahay wuxuu yiri guri ayaan janno ugu dhisayaa marka qolka ilaahay waa wax weyn sax sidaas ogeed waa in aan mar walba ka shaqeyna tamaha marka gabadha adigu maxaad leedahay adigoo soo koobaya telefoonadeena ugu badan walaalo walaalata waxaan dee dadkan waa dheer yahay waa u helagta inaan laba daqiiqo natiisid wey insha allah qaybsiyo haye waxaan ka hadlayna fikradu wey qofka aniga waa cabaar baan sugaayo aniga maaha qofka khatar ku jira lakiin telefoonada ugu badan waxaan rabaa marka qof walba inuu minitkiisa ka gaarsiiyo walaadoo raalliya insha allah laba daqiiqo qofku ku filanta waan kusoo koobaya haye walaadigo raalliya soo koob marka insha allah waxaan leenahay ilaahay subxaana watacaala guurku wuxuu nagu yiri wajcalnaa baynakum mawaddatan waraxma guurku naxariis iyo deganaasha ayuu ubaahan yahay sidaas ogeed ilaahay uu banay asagana waxaa la rabaa inuu maskax ka dheero raggii hore markuu guursado dumarku waxay samayn jireen waxay u keeni jireen dumarka hadid hadidan wuu ku iloobaysaa marka insha allah cismaan telefoonkaygu waa sax raalli aha qofan telefoonka u saxay haye marka sidaas ogeed dadka aan ka talino wanaagga qof walbu hadalku ku hadlaayo
aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kugu raacsanahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Thank you. Hello, assalaamu calaykum. Hello. Hello, assalaamu calaykum. Halkan igala soo adigo raaliya. Hello. واحد. Hello, assalaamu calaykum. aad baan kuu soo dhaweynaya magacaagi halkaad naga soo wacayso. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Magacaagi meeshaad naga soo wacayso walaalo? Maida la ilaahaa, waxaan kasoo canureen. Maida, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya walaashe. Waxaan rabaa laba walxaad inaan maxay todobaad ka dhawaajiyo. Mid waa tan koowaad, nimanka yacni ilaahay u banay waa run afarta maxay todanaagood aad iyo aad se waxaa wanaagsan inuu afarta oo mas-uuliyad qaadi karo, nin tiishiba tabar u weysa inuu afaran guusha oo dhaha maahan wainta maahano waa mas-uuliyad wax lasku haysto aad iyo aad laysaelataa aad iyo aad. Marka mas-uuliyadda hadduu qaadi karo naagahan inay diidaan ma ahan, dadkuna isku mid ma ahanoo maseerka xataa maxay tahday ma laga wada, dadna waa dad maseer badan, dadna waa dad isceli karo maskixiin isceli kara, kuwa isceli kara inay ilaahay ka cabsoodaan, hadduu ninkoodu ay u awoodaan inuu afar naagood uu guursado ay u fasaxaan wanaagsanaa lahedaani kulaysaelata waan gartay. Nimanka yurub joogane markaa runta isku sheegno, soomaalidu waxay u batay dad mas-uuliyadda ka cararo, ilaahay ka cabsoodaan, mas-uuliyadda ha qaadaano, gabdhaha la qaadaano. Marka waxaad oran kartaa ninka soomaaliga ee mas-uuliyaddiisiiba ka cararay haddana inuu naag labaad guursado runtii waxay noqonaysaa arrin aad u culus soo maaha? Ha, oo haddana maxay tahay mas-uuliyadda inta uu ka cararay oo haddana sii qariyo khiyaano ku daray marka aad iyo aad markaasoo kale ani ila haboon furriinka ilaaha baniy maaha shay aad baan kaaga mahadcelinaya maayida hadalladaada qaaligeedna la qaybsatay walaal. Sidoo kale walaashi macaan aad baad u mahadsan tahay. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hello. Runti. Hello, assalamu alaykum. Hello. Qofka khadka ayaa ka googo'aya, waan ka xumahay. Iga raali hada. Hello, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam alhamdulillah barakatuh. Magacaaga yalka naga soo wacayso walaalo? magacaygu waa saki, waxaan ka soo wacay waddanka Sweden. Zaki, aad baan kuu soo dhaweynayaa, maxaad rabtay inaad nala qaybsato barnaamijkeena imtixaanaha? Aad baan kuu salaamayaa raxma iyo horta anigu kolley magac baan meesha kaga bixiyo qareenka jacaylku ahaa. Waa mahadsan tahay. Aw, laakiin mawduucu wuu ka duwan yahay oo waxaa laga hadlayaa arrin kale. Ha, sax. Walaal, horta waan dhegeysanayay, waana la socday barnaamijka oo maxaan ku dhahdaa ay gabadha laga hadlayay. Xaqiiqda horta waa wax dhaco adduunka ka dhacdayo, waa hawl jirta. Laakiin se gabadha anigu hal mid baan kula talin lahaa, tala ahaan siin lahaa, waa tiradana waxay tahay maadaama oo dee wax la baneeyey ay tahay oo looba baneeyey dumarka, maxaan dhahday marka in afar inay saddex kale ka daba iman karaan. Sax. Waxaan oran lahaa kolley wixii waa wax dhacay, waan lagu sheego lagama qarin oo waa lagu soo bandhigay. Marka calaya xaal sabir baad leedahay Zakiyo. Waxaan leeyahay arrinta, waxaan oran lahaa inanta caruurtaada ilaasho. Intii maxaan ku dhahdaa dee uusan inoo weliba kula joogay adamka qurbahana inuu joogno, hawlihiisa waad ogtahay oo dee meel wax marayan waa taqaanaaye. Sax, sax. Hadduu bani wanaagsan noqday oo joogo caruurtiina kula wado hawluhu dee garaysa ka marayso, waa bani maca haysa oo lahay oo bal intii la ka garsiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantay khadkoy nagu dheer, aad baan kaga raali gelinaya, waanad mahadsantay Zakiyo. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaagi halkaad joogto? Cabdikhadar, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijka ma la socotay? Barnaamijka waa la socday, laakiin hadda waa ka baxay gudabagee. Aad iyo aad baan kaga raali gelinayaa, khadkoo dheer way igu adag tahay in anigu dib kaagu soo bilaabo barnaamijka, dib usoo dhegeysto adigoo raaliya. Waan dhegeystay, laakiinse waxaan maanayaa in dumarka diidan in lala guursado oo laga hadlo. May walaalo, waxaan jeclaysan lahaa sheekada dib u eegto. Ma aha sheekada yani dumar yana diidan yana qiso qof ku dhacday baa laga sheekeynaya. Marka waxaan kaa codsana qisada dib usoo eegto walaalo. aad baad u mahadsan tahay. Haye walaalo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Khadkaasi uu go'ay, waxaad moodaa waxoogay
anigu sheekada waxa murugay gelisay dad isjecel oo jacaylkii ma taqaana wax dhex mareen dad ma taqaana kala fogaaday laakiin ragga waxaad moodaa xoogaa inuu hiir ku yar jiro maanta. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya marka hore. Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waana ku soo dhaweynaya magacaaga iyo halkan naga soo hadlayso. Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Birmingham. Waan gartay, aad baan ku soo dhaweynaya magacaagana. Magacaagana Ibrahim baa la dhahaa. Sax, telefoonka qor. Barnaamijkan. Ibrahim, aad baan ku soo dhaweynaya. Kuli jacaylka asal laga wadaaday jacayl baan kana ka hadlay ma garanaysaa? Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Naafada Caashaqa ka mid tahay? Haa, Naafada Caashaqa ka mid tahay, laakiin sidnii halli baa haysta in waxaan aad iyo aad u daawadaa filmada hindiga ma garanaysaa muddo dheer weliba daawanayay. Waan garsay. Dabeeto, horta jacayl baa igu dhacay ninka ayaan ahay, waan is ogaahay. Laakiin sida jacaylkani cid alla cid loo garan maayo, waxaad muddabaydan dumar oran jeclaan marka qarisaa, maa waxa jacaylku ugu dhacay dumar oran. Marka adigu waxaas leedahay jacaylkaagu mid qof ku kooban maya mara dhowr qof ku kooban yahay? Haddii horta inuu jacayl ahay waa isugu hayay inaan garanayn, laakiin jacayl baa hayaa. Ibrahim, waxaan umaleynayaa noocaasi waxaan u yeelaynaa qolyihii aynu ka arki jirnay aaladaha Facebook intay ka degaan Hargeysa meelaha ay mataqaana labada iyo saddexda mar wada meheriyaan. Malaa waxaan umaleynayaa saarkaas wuxuu kaaga soo degray inagu afar habeen wada meherinaa. May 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 kamaaha kamaaha oo maskaxda kulli tahay ma siinayso nin saan u fikirin, laakiin jacayl bay ahayd siduu yahayan, laakiin se garan lahay cid uu yahay qadar ma baanaa. Marka waabka baaritaan bay u baahan tahay baad leedahay? Baaritaan bay u baahan tahay laakiin laakiin leedahay dhakhtarada kulli taba dhakhtarkana qaado baan islaha. Ha may kulli sharaweyna waanu qornaa cusbitaalna waanu furana la dhigo Naafada, laakiin wuxuu naan kugula talin lahaa inaad filimaanta hindida aad joojiso daawashadooda, waayo waxaa laga yaabaa iyaga laftarkooda inay mataqaana kugu daarteen ka hadho gabadhaad jeclaatay ama gabdhaha jeclaatay hindi yihiin, hindidina aanay joogin. Bal waxaad dib u daawataa filimaanta Soomaalida iyo mataqaana si aad mataqaana xaggan ugu soo dhawaato. Aadna wad u mahadsantay walaal. Maxaa la daawada Soomaali, wax la daawo Soomaali, wax la daawada jira Soomaalida, wax la daawada ma waxaan daawanaa filimada ma maya haday ka fursan weydo waaye dee waxaad caashaqsantay hablaha hindiya. Marka hindiyan tegayna dhib ma laha. Aad baan ku soo dhaweynaya Ibrahim, wadad mahadsantay nala soo xidhidhan baradaye. Hay walaal, halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, waan ku salaamayaa macaanta. Marka hore aad iyo aad baan kaaga qaadayaa Nuura inda uroon, maasha allah, soo dhow walaal. Waa mahadsantay macaanta, aad baan ku salaamayaa kuda barnaamijka Soomaaliyeed un bay muhiimadeeda laga hadlayay, maxay leedahay dhibaato haysta marka uu runtii cayn ilaahay qalbiga uu qaboojiyo. Aamiin. Walba xawil inuu kaba isma dheera maama. Ha, korbiriseed kaba isma dheera bay dhahdaan. Ha, waan gartay. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeedna dhibkaas uu haystaa qurbaha jooga. Aad iyo aad. Soomaaliya ba uu haystaa. Qoysaska Soomaaliyeedna waxaad moodayaa inuu nolosha fahamsanayn, wax badan ka fahamsanayn, markay isguursanayaan, ujeedana kala hayn guurka. Sax. Laakiin waxaan rajeynayaa hooyada Soomaaliyeed ama inantaa Soomaaliyeed ilaahay qalbigu qaboojiyo, waxay jeceshay ilaahay uu kumeeyo, nigtaygeedana u sakhro. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meel damca ma u taagelaysid baan leeyahay. Ha, dee macaad caruurtaada iska hayso oo dee iska dulqaaday, ta dulqaadan karta haddii dhib weyne ku haystana dee insha allah. Waxaa rajeynayaa dee faamilkeeda iyo cidda kaa dhow ay maxay dee caawin doona. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsantay walaalo Nuura. Hadal aad wanaagsan baad tidhi, waa ducaysay, waa wixii ugu muhiimsanaa. Waan kaaga mahad celinay walaalo, xiriirka dal soo xidhidhan. Haya qaali, haya sharafay. Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa waxaan noqday anigu coach laba kooxood ba ciyaareysa oo laydhaa rag iyo dumar. Arrinkii waa la kala saftay, subxaanallah. Aad baan kuu soo dhaweynayaa magacaagii meesha naga soo wacayso. Hello? Hello? khadkaasi wuxuu yahay. Waan ka raali gelinayaa waxaad moodaa in la kala saftay oo raggiina ay wiilkii la safteen, gabadhiina wiilkii la ma garanaysaa gabadhii la safteen. Halo, asalaamu calaykum. Telefoonka san ugu dambaysiinayaa waayo waqtigu waa gabagaba. Aad baan kuu soo dhaweynayaa magacaagii meesha naga soo wacayso.
إبراهيم سودة وهالكل نقصه وعيسى. ما شاء الله دم قصوا دوينا إبراهيم برنامج كمل سعدتي محاد الفكرة ده إنه قصوا كورين لهاي محاد وأنا إنه قصوا كورين لهاي سودة وو. صح هاي مركا قبل واحد لي برواقة يستبر واقة هذا كرة حيسو ها ده عفر تيبا حديث كلا يدل اللي تشوفه ده اللي قلت ها جرس ها ده ولي هركي اللي ولي حسر ده واحد وحوي نفس واحد مقاطينا إن الله قسم رنا اللي دوني مركا وحوي إيمانك ولكن لكن إبراهيم هو إلى غفك بالوقت نجا ماشي وكنه لي وادرينك إيو قلبك إيو متقانا دوني تانك هدي وقفك يدو أي دريمي سحنون مين وما كان نود بدك شغنا ورا كرنا برواقة كل شيء برواقة كل حشر اللي هو حكاها اللي قبتي حتى هذا الدنيا ولا فر العمل تما يو إنه الدنيا إسقى هذا إسقى الدرين كينا مع إسقى الدرين كي سمع عبرنه سقوا يحط الدنيا والسماية لكن يدا لفتر كي دوينا الدرين كي نير الدرين كي ذا عبرنه مين أنا هين سدى الدرين ميسو اللي هو حلا ما فلان أبغى كده عي وحنا فلان أبغى كده عي مرك واحد لذا من كاس يلا وقص يلا صواب تقوله والله رنتي وان كحمة هاي هنا ما تغنى دفاع قشين لكن أنا كل واحد هاي ده حوار وانو ده حياة آدم كوس سلامة يا آدم كوس دوينية آدي يا آد بعض ما هتنت إبراهيم وكل وصورة جل أو هذا واحد تاجنت دفاع فاهملي جه بربرينين وكان جمع هذا عنا تلفون كان مصادر تيو متقان ريج ريج جا آد بعض ما هتنت وقت يو جباب سيا هسي وجودا بيسي شعائر ككاس كان سيري أيام متقان يدك دافيا مركا سداس يو نسأرك دبوحي سلا سدان هرم يدك شيء جاي شمعها البرنامج كيو بدرينا وحنا كديك دونا بشي مر ويقول كاتينا ويكاتي صوتلو شعيك كسكال سيري مصعوني ساري سيري خلك بحباني سيري ما بسيني ساليري وسيري بدان سيري سيدا ما حاليري I'm gonna go.